السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا ودي الكوسو دا ودي برامج كمان هادل او تلفزيون كافريكا كيبل تي في ادكادا وطان تضباد والبا برامج كمان هادل وحانو قهدلنا هادبا حالك وحالك دالك مرأيو وحانا مرتي ايقو اه او ايقلق ابقادان ايو تضباد كان وزيركو حقانك وزارة دا بي اده ايو هرمريت الرمي قدولة قبلات كير شبالة محمد بشير قاسم دا قرر وحانا برامج كا ان شاء الله وقور بحين دونا الرما بدن وقصايا وزارة دي سي وليبا دولة قبلات كهير شبه الله دولة قبلات أردنا ومردو مركز سيلا دي سي وزير كسو دو تلفزيون كافريكا كايبا وكو دوه وقورين بل وحرنا وزير وحاتهاي وزير كحيجانكي وزارة دا بي آداء يهرمارين ترميين دولة قبلات كهير شبه الله وحانا دي سنتهين وقت يرقوبا محايدين قبصو مينتي أتشغيني سي بسم الله الرحمن الرحيم آداء يدو ما سنتهاي sida aad sheegayso waxaan dhisanahay muddo yar oo kooban waxyaabaha noo qabsoomay waxa kamida asxantii dastuurkii lagu dhaqay golaha wasiirada then waxa ku xigay mar hadii la ismagacaabay wasaarad kasto waxa la rabaa waajibaadka ay lahayd inay ka qabato anaga waxaan noo qabsoomay inaan sameeyno survey midal degmada Balcad oo kale maxaday iyo caasimada aan joogno waxaan ku sameeyno survey dadkii abaarihi xoolaha kasoo dhaadeen tirakoobkoodii xoolaha ka baabacay tiraday la ekaayeen halkii ka soo guureen intii la egihiin waxaan sameeyay diiwaan lagu qorayo waxa kale oo noo suura galay inaan indheendeeno jawiga cimilada wasaqda dhibaatada ka jirto waxyaabahaas inaan daraasad ku sameeyno welin hawshaas way noo socotaa waan gartay golihiina wasiirada cusub ee dhawaan dhawaynaha uu soo magacaabay baarlamaanka ay ansixiyeen shaqada waqtiga aad shaqeynaysaan meel dhan tahay shaqadu mar haday cusub tahay wuxuuna ay blow yihiin waqti go'an male waa in saacad kasta la shaqeeyaa waan gartay weli ma fariisateen oo kulan golaha wasiirada Hirshabeelle ay leeyihiin oo dhacay ma jira hawa jira xaggee buu ka qabsoomay caasimada Muqdisho Jowhar way dadka Jowhar waxay idinku xantaan in shaqada Hirshabeelle ay ku kooban tahay magaalada Muqdisho oo golihii wasiirada oo country door gaarayay xilbanaadii qayb kamida madaxweynihii ee gudoomiyihii baarlamaanka ee xarunka dhigteen Muqdisho Jowhar oo caasimada maxaa idin diidan hadda meeshaan joogno waa Jowhar golaha wasiiradu markii la magacaabo waajibaad la siiyo wasaarad kasto ku shaqeynta iyo shaqeynta waxa laga rabaa wasiirada la magacaabay kolba aniga waxaan ka warramaa wasaaradeenu waan shaqeynaa wasiir iyo wasiir ku xigeena hadda aan noo sameysan waan shaqeynaa habeenii maalin shaqo ayuu hadda wasiir ku maqan yahay anatii maamul goboleedka gudaha laga qabanayo ayaan ku jiraa marka waxaan ka warramaa mideenu waan shaqeynaa habeenii maalin waan gartay waxa mas'uuliyad idinka saaran yahay deegaanada Hirshabeelle oo dhan waxaa jira deegaano aanu gaarin maamulka oo ay Al-Shabaab haystaan qorshayaasha uga degan Hirshabeelle maxay tahay arrimahaas waa sax deegaanada Hirshabeelle shabaab ku haystaan way jiraan jidad xiran way jiraan taas qorsheeda waa lagu gudu jiraa Hirshabeelle kale geed maaha dowladda dhexe iyo Hirshabeelle oo iska kaashanayo ayaana wax ka qaban kara arintaas waxaan filayaa inaad la socotaan hawlahaasna way socdaan waan gartay ciidamo la sameeyaa jira oo Hirshabeelle ay leedahay oo toobaro loogu soo xiray baladweyne ciidamadaasi gobolka Hiiraan wax shaqo oo ay ka qabteen oo ilaa hadda cad ma jiro marka dhanka amaanka iyo la yiraahdo adiga waxaan ku weydiinayaa wasiirka amniga ma idin laakiin waxaad ka mid tahay golihii wasiirada oo waxyaabo badan aad kala socotaan oo mas-uuliyiintii dowladana waa tahay arrimahaasi maanan ciidamadaasi wax ka qaban karin arrimaha wadooyinka xiran oo ay Hirshabeelle leedahay safarkii tagay ee baladweyne ee kormeer ku tagay ee madaxweyne ku xigeenka horkacay tii madaxweyne horkacay intaba weli warbixinteeda ma qaadan adiga qusaysana jawaabta iska leh balse waxaan ka warqabaa inuu socdo dadaal ah in deegaanadii dhammaan la wada xoreeyo waan gartay adigu waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii Hirshabeelle maanta waxa tahay wasiir ku xigeen wasaaraddaasi ah arrimihii baarlamaanka xagee marayaa arrimihii baarlamaanku waxay marayaan meel fiican qayb ayaa hadda seminaar gashay sidaan warka ku hayo dhawaana inta kale dhiman baarlamaanka ayaa seminaarkaas galayso hawshaas sidaas ay ku socotaa oo meel fiican ayay maraysaa waxaan la jeclaa usbuucan dhexdiisa in baarlamaankii la isugu yimaado muddadii fasaxaydna la iclaamiyo oo fasax uu baarlamaanka kulo
مسميسين قوب أما حرمة يقولها وزيرة الدجان وحن أجنها إن برلمانكم ما يوصل كل شقي وسنة سنين هوتيل جوار كويا لو كل شقي قولي وزيرة يجينا ما هوتيل هذا كل شقي دونان مسوا حاجرة قرشة عاد ودجسين إن حرمها وزيرة على الدياري ورث قرشة واجرة سيد أذكر غبطة أرماها سيد وزير كرماها جودها يا الله حلسارة يمدح وينك وحينكو نقابل سوسامي واجران هو شخص واي سعطاء بل سمر هذه الله شقينا يو كيد هو استي سالغو شقيو أما باول لحز سالغو شقيا شق وشق وحام مهمة إن ذلك اللي تجيو أمن اللي تجيو لقال الله عبوره أي مهمة كيد هو استي سالغو شقيا ذي الربح شق وشق وان قلت إن مركز أنك صوت المو إن قابها لغو شقينا يو أوكله إن وح جرته إن مدح وينها هرشة بيلا وكشق يو هوتيل oo aan madaxtooya rasmi ah oo Hirshabeelle ay leedahay aanu jirin shaqada ugu badan madaxweynahan waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyadoo loo aaneynayo inaan madaxtooya ku oolin aan joogar aan maxay tahay dawladda qorshaha ku aadan dhismaha madaxtooya Hirshabeelle ay leedahay oo caasimada laga hirgeliyo runtii dawlad markaad maqasho waa inuu jiraa amni dhaqaalana jiro markaas ay dawladnimada jirtaa aan hotel ha noqoto ama xarun ha noqoto waxa muhiim ah meel lagu shaqeeyo maamulka Hiiraan iyo Shabeelle dhex maamul bilow oo waaye maamul aan dhaqaale haba yaraatee meel hadda Hirshabeelle dhaqaale lagu qaado ugtay ma jiro waa maya laakiin waxa jira canshuur la qaado oo gobolka Shabeelle ha dhexe iyo gobolka Hiiraan ma ka soo xarodo oo suuqyada oo kale een waliba een suuqan hadda Shabeelle ha dhexe caasimadiisa Jowhar tahay dhaqaale badan ka soo xarodo maalinta Sabtiga oo kale ugu badan tahay oo qata qiimeyn lagu sameeyo valuation marka een waajira dhaqaale soo gala laakiin een habka loo maareeyo baan wali aqoon wali barnaamijkaas uu dhameeyay een maamul goboleedyadu waxa gacan siiyo een adduunyada hay'adaha caalamiga ah iyo dawladda dhexe marka aad meel lagu shaqeeyo een dawladda hoose ee Jowhar way diibtay dhismaheedana waxa laga sugayaa in gacan ka geysta dawladda dhexe iyo hay'adaha caalamiga ah balse anagu waxaan go'aansanay inaan isku tashanno amni la abuuro dhaqaale la abuuro wadada dheer la furo macno ma leh hotel lagu shaqeeyo gaari lagu shaqeeyo horaan kuu sheegay waxaa muhiim ah dawladnimadu tiirarka ay ku dhisan tahay waa in la helaa dakhli waa in la helaa amni waa in la helaa kadib xarun lagu shaqeeyo tiina jidkeeda waa haynaa lacag $100,000 ay jirtay dawladda Soomaaliya ay ku wareejisay Hirshabeelle oo abaaraha loogu talagalay lacagahaas xagee ku dambeeyay taasi guddayaan u sameeynay oo guddi oo shibiliyana ee mid baarlamaanka laga dhaxsameeyay su'aalka weydinteedu ayaga ayaa iskale laakiin inta aan ka warqabno in degmooyinka loo qaybiyay degmooyinka guddiga ay sameeyeen oo abaaraha ayaga lagu sii wareejiyay lagu sii dabagalay sidaas ayaan ogeyn een saxafadu waxa ay tabisay ilaa 3 guddi oo ay kala magacaabeen madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle een Cali Guudlaabe Xuseen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Ismaan Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Qosoble saddexdaas gudina waxay yaani ka shaqeynayeen arrimihii gargaarka oo gudiba gudi kale lagu bedelay oo markii dambe waxaa shaqeeyay gudigii madaxweynaha Hirshabeelle magacaabay oo golaha wasiirada ku jiray dadkuna way qabanayaan waxaa jirta deegaano aan gargaarka sidii la rabo loo gaarsiinin golaha wasiirada ka tirsan tahay gudiga ugu dambeeya oo la magacaabay golaha wasiirada ku jiray arrimaas ma dhawaa ka ogeyn horta gudi isburinay malaha kan baarlamaanku oda loo qaaday waa la ansixiyay micnihiisu wuxuu ahaa dabagal iyo hubin waa taas shaqadiisu gudigan kale golaha wasiirada ana golaha wasiiradu waa hawshi fulinta waa tuu madaxweynuhu magacaabayna fulintii ahaayeen inta aan ka warqabnana waa shaqadii sida loogu talagalay u socotaa wixii ka qaldan iyo wixii ka saxna baarlamaanka isku gudinaya labadan gudi aan sharaxday marka laga tago gudigii madaxweynuhu ku xigeenka magacaabay maxay ahaayeen iyagu? Ayagu waxay ahaayeen guddigaasi guddi kale oo ugu horreeyay howlahan agaasimay hadda ma sheegi karo meel lagu kala tirtiray waa dad weligood shaqayn jiray waa dad 25 sano ummaddan u gargaari jiray waa guddi ku habboonaay hadda waa la kala diray iyo ma la kala dirayna midna ma dhihi karo oo macluumaad badan kama hayo balse niman weligood u taagnaa shaqay ahaayeen saddexda gudinina macno ma laho waa guddiyo iskaabaayo ummadda sida loogu gargaari lahaa ka hadlayo mid dhaqaal lagu kala qaadanayo ma ahayn arrimaha dagaal beeleedyada ka jira Hirshabeelle gaar ahaan gobolkan Shabeelle aan xamu soo laabanaynaa cadaale
dagaal beeladii ka dhacay waa lagu baabay dadka ku barakacay mas'uuliyiin dawladda oo tagay marka laga soo tago gudoomiyaha gobolka ma jirto ee deegaano tuulooyin halkana oo ila gubniin u dhacay oo la gubay ee dad ila 200 gaar ah Muqdisho u barakacay jawartan caasimadda ah ee mas'uuliyiinta dawladda Hirshabeelle maysan tagin kala wasiir xilibaano iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenba mas'uuliyadda shacabka reer Hirshabeelle aad u haysaan maxay tahay horta aad lagu xulnaa dhibaatooyinka dhacdo ee dagaalada sokeey ee qabaailadu aad ayaan ugu xulnahay kun jirna waa ka hadalnay madaxda Hirshabeelle way ka hadleen sideedaba Hirshabeelle waxay ka bilaabataa ilaa iyo xaafad mas'uuliyadeedu degmay timaada gobol ay timaada dhamaan waa Hirshabeelle marka Hirshabeelle arintaas gacan ay ka geysatay gudoomiyaha degmaha noqoto gudoomiyaha tuuladaas ha noqoto midki gobolka ugu dambeeya noqoto intaba Hirshabeelle ahayn ee Hirshabeelladu astaan gaar ah maaha marka Hirshabeelle gacan ay ka geysatay waan arintaas inta ay qaban karto waa qabato kraankeeda way waxaan rabaa wasaaraddaada u soo laabanaya hawlaheeda waxaa jira biyihii yaraa ama roobkii yaraa ee raxmadda Eebe ee dhawaan daaday cabasha ka timid gaar ahaan mooto bajaajleyda dhalinyarada wata oo TV-gan Afrika iyagoo cabasha ka hadlay waxay sheegeen in lacaga canshuuraha laga qaado wadooyinkii ay wasaq iyo qoyaan buuxaan cid ka qaadaysa aanu jirin wasaaraddaadana shaqo gaar ah ku leh maxaa idinka qorsheysan arrimahaasi aad aad u maasan tahay xilli waxaa lagu jiraa roobka uu da-ayo roobku markuu yimaadana wasaq oo dhan biyay soo qaadaan aadan ugu xumahay waxaan soo kormeeray balcad oo kale magaalada hadda aan deganahay ee Jowhar oo caasimadda ah waa nasiib darro waxaa dhex taala wasaq laamiyadii waxaan ku baaqayaa hay'adaha ay qusayso gaar ahaan duqa magaalada iyo xogayaha dawladda hoose ee degmo kasto inay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada maxaa yeelay wasaqdu intay ku jirto ayaa cudur ku jiraa halkani waa caasimad wasaqda dhex taalana wax la aqbali karo maaha waxaan ku baaqayaa marka in nadaafadda lagu dadaalo taqliga ummadda laga qaado dib loo geliyo nadaafaddaas laga wada shaqeeyo waana kula xisaabtami doonaa dhowaan wasiir Hirshabeelle ka tirsan ayaa seminaar Nairobi u soo baxay seminaarkaas hadii aad daawadayaasha u sharaxdo muxuu ku saabsan yahay walaa arrintaasi adiga qusayso in la weydiiyo ila haboon seminaarku wuu jiri karaa safarro way jiri karaa balse markastaba seminaar waa jiraa oo wasiirra ah madaxil dhibaana ah inta waa jiraya laakiin macluumaad badan oo ka haya male adiga gaar ahaan ay qusayso in la weydiiyo jalaalaha xiriirka wasaaradda Hirshabeelle ka dhisan iyo wasaaradda dawladda dhexe ee dalka intii la eegay dhawaan madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu sheegay in wasaarad walba oo federaal ah oo wasaarad dhigeeda Hirshabeelle u sameeyay lana xisaabtami doono arrimahaas xaqiiqey marayaan wax kasta waa bilow markaad hesho gurigaaga markaa hagaajiso ayaa guriga diriska ah waa la qabsan karaa wax kasta waa bilow waa jecelnahay Hirshabeelle waxay ka mid tahay maamul goboleedyada waxay hoos tagtaa dawladda dhexe wada shaqayn aan la yeelana waa naga go'aan balse teenni ayaan hadda la daalaadacaynaa sidii aan ku fariisin lahayn shaqadiina Muqdisho u badan tahay sidii dawladdii goboleedkii Galmudug ee madaxweyne Cabdikariin haddii Muqdisho deegaankiini uu yahay oo shaqadiina ugu badan ay Muqdisho tahay dhibaatada dadka Hirshabeelle haysata sidee ku cabiri kartaa taa hore aan kaga jawaabay wasaaradda hadii la magacaabay oo wasiirka ku xigeena la magacaabay oo wasiirka dawladda la magacaabay agaasimiyaalna way jirayaan qof kasta waajibkiisa inuu qabsado saa laga rabaa waana lagu la xisaabtamayaa ugu dambeyn baaqa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Hirshabeelle ee ku daawanaya aad u jeedinayso waa noqon waxaan u jeedinayaa in gacmaha la isqabsado laga wada shaqeeyo nabadgelyada laga wada shaqeeyo dhiibid cashuurta in la iska dhiibo hadii aan dhaqaale jirin oo cashuur la dhigimid dowlad ma jirayso waxaa kale oo ugu baaqayaa in xaalufinta dhirta waxay keenaysaa dhibaatooyin badan dhirta balaayaxniga loo jarayo kuwa la dhoofinayo in la joojiyo nadaafadda lagu dadaalo in qof kasta gurigiisa iyo dukaankiisa hortiisa uu ka shaqeeyo gacmahana la wada qabsado laguna dadaalo sidii dowladdaani loogu horumarin lahayd dowlad goboleedyada gudahaan daawadayaal intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka Maanhadal oo telefishinka Africa Cable TV aad ka daawanaysaan toddobaadkan aniga oo shaasha ayaa idinla socodsiinayay waxaa barnaamijka martigu ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda bay'ada iyo horumarinta reer miyiga
دولت جوبلات كهير شبيلة أهنا حلبان كتر سن حلبان هذا دولت جوبلات كهير شبيلة محمد بشير قاسم دقري برامج كا وحا قريب تفر السمدة إن قابل سنين وكل هاجة يسي حمد أبوكر حسن حمد دول وحنا كاميرا دا إجا ساعدي قريبتو كاميرا دا كواد محمد ياسين محمد القلفة كاميرا دا لبعض نوحا هيسي حاول لدن دا أدنور تاني تاني كوكو المدونة برامج كان برامج حقا وشاشا يوزير حقانك وزارة دا باي أذا يخربنين ترميقا دولت قبالات كير شبير له محمد بشير قاسم دا قرر أودين له اسم الله وزير هذا وما حسنت إن شاء الله هذا مضى وأنا كاقم هد ألينينا ورئيسي تلفشن أفريقيا وما حسنت صاحب وما حسنت